qofka adiga deris kula ah luqadda ingiliishiga maxaa lagu dhahaa deris okay neighbor haddaad dhahday jawaabtaada waa saxan tahay neighbor deriska ingilish waa neighbor sax ayaad sheegtay haddii aad dhahday neighbor neighbor waa deriska okay erig labaad tuuk ingilish ahaan aa laska rabaa tuuk ifhaddaa dhaday waad saxan tahay tif hadaa dhahday waad saxan tahay k english watif erig saddexaad run ayaa laiska rabaa run run ok trut haddaa dhahday waad saxan tahay runta watrut beentana waa y eriga afaraad jiliin a laska rabaa jiliin waxaan jiliin wayorun ma aha tooraha iyo tirishada markay ke... oohin uh, uh, jilayan oo kale ama qof laga dhinta oo kale jiliin wax oo oh, la jilayo oo been ah run lo keysiinayo acti adaa dhahday waa saxan tahay acti ayaa loo yaqaanaa jlinka i actiwaaab nglih ahaan sababaal rabaa abaoason haddaa dhahday waa saxan tahay sababtu wa ason aok hadda ergaanaa laska rabaa zab zab dad aara yaano abr albr in cun oin xoolo la qalo cunto lacuno habeenkaas maalinas zabqdok haddaa dhahday fiist waa saxan tahay okay. allabariga okay. okay. ama zabta waa fist lo aanglishiga aaminid inaa wax aamintid ilah inaa aamintid

gdaad gabar dacad y wiil dacad ay adhaa aaahaday waaaaergan ugu dambeyo waa waay dun dun ka samaysan dharkeena ayaa la sa rabaa dun luada ingiliishiga inaa kusoo qortid comentga qofki ugu horeeyo oo ergan soo oroqofk ugu horeyo soo qoro dun nglis ahaan